daawadayaal waxa hadda barbarkayga taagan xiliban xuseen askar oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa oo ka soo qayb galay shirweynaha afraad ee xisbiga mucaaradka ah ee ucid oo maanta ka furmay magaalada hargeysa in ugu horeen xiliban soo dhow sidee aragtaa qabsoomidda shirkan بسم الله الرحمن الرحيم صلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم مركه روما هتتين waxaan arkaa shirkan inuu yahay shir aad u wanaagsan oo si weyn loo soo agaasimay waana shirweynihii afraad ee xisbigan qabsado isagoo ah xisbiyadan dalka ka jira xisbigii ugu daada weynaa in uu maantana shirweynihii afraad qabsado aniguna aan ka mid noqdo ka soo qayb galo aad baan ugu faraxsanahay ma tahay xiliban waxaad ka mid tahay golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa dabcan waxaad ka mid tahay xilibanadii ka soo baxay xisbiga mucaaradka ah ee ucid maxay tahay fariinta u dirsa xisbiyada kale dhigiina runtii waxaan u dirayaa dee xiliban walo soo baxay horta kulliba xisbi buu ka soo baxay marka muhiimaddu waxay tahay horta in dee aanu anagu la shaqeyno xisbigaanu ka soo baxnay horumarkiisa iyo kamidha dhalintiisa himilada uu doonayo xisbiyada kalena waxaan leeyahay un dee xiliban waliba xisbigu ka soo baxay waa inuu dee ka dhex muuqdaayo laga dhex arko taageeradiisana dee uu muujiyo sidii maalintii uu u baahnaa uu maaragtay xisbiga ugu xidhnaa inuu maanta markuu soo baxayna inuu xisbiga ku xidhnaado xisbiga ucid wuxuu ka mid yahay xisbiyada ama xisbiga ugu daadaweyn xisbiyada somalilan maxay idin ka dhigan tahay in maantaad qabsataan shirweynihiini afraad kolley tani wuxuunbay ka mid tahay uun shirweynayaasha dee ay qabsadaan xisbiyadu laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay maanta waa xisbiga keliya afar shirweyne qabsaday taasina waxay muujinaysaa uun inuu xisbigan yahay xisbi maaragtay labaatan jirsaday oo runtii aad laga dareemaya in ay somalilanna maanta inuu xisbigaasina u qalmo xisbi maanta talada dalka gacanta ku qabto oo maaragtay janiska hela maadaamaba intaas oo dhan saaxadda siyaasadda uu ku soo jiray marka waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baan u hambalyeynayaa maanta shirweynaha xisbiga ee ka qabsoomay ee mansuur hotel